ciidamo ka tirsan daraawiish dawladda Puntland ayaa saaka la wareegay xarumaha dawladda oo ka mid ah bangiga guriga gobolka iyo guriga degmada ciidamadaas oo ka cabanaya mushahar la'aan 7 bilood ah oo aan mushaharkoodii arag ciidamadan gadoosan oo la hadlay warbaahinta dalsan ayaa fariin u diray madaxweynaha dawladda Puntland Mudane Said Cabdullaahi Dene iyagoo ka codsaday inay mushaharkoodii helaan halkani waa degmada Baran gaar ahaan waxaan soconaa dirka bangiga hortiisa waxaa jooga ciidamo badan oo ka mid ah daraawiishta gudaha lixdanaad ee degmada Baran saaka salaadii markii waagu bariyay waxay ciidamadaasi waa gadoodeen waxay kuwa baristeen meelo badan oo dawladdu ismaheeda bangiga gobolka degmada kontaroolada ciidamadaasi waxay ka cabanayaan waay u gadeysan yihiin mushaharkooda oo ka maqan muddo 7 bilood ah waana wax mushahar arag iyadoo la gooyay xitaa garoonkii ay lahaayeen xaq u lahaayeen amniga iyo shaqadii dawladda ay ka hayaan goobahooda horay ugu cayinayeen iyadoo aan shacabkana aanay ku hakan wax cashuuri ayay ciidamadaasi u gudanayaan magaalada u gooyeen magaaladuna waa bay u kala xiran tahay mas-uuliyiinta iyo taliyayaal soo dhex geli karaan ma jirin walba xabooda dhulka ka qabteen mas-uuliyiintu garra waa u leeyahay waxaan leenahay marka dawladda Puntland gaar ahaan mudane madaxweyne Said Cabdullaahi Dene inay xuquuqdooda helaan ciidamadaasi 7 bilood xuquuqdooda ka maqan xaqna waa u leeyahay gadoodka maanta sidaa weeyaan magaaladuna saasta u xiran tahay waana soconaysaa oo isma taagayso sidaas ayaa bay hawshaasi tahay magaaladuna dhammaan waa xidhan sida aad arkaysaan ciidankaasi waa ciidanka sarkaalka ninka iga horreeyay uu sheegay waa ciidamadii fadhii jiray kalgubataale waa ciidamadii ka hawlgalay diiwaangelintii dalka ka dhacaysay waa ciidamadii heeganka u ahaa macnaha qaranka iyo maxaan koobay dawladda Puntland kalgubataale fadhii jiray waxay mushahar la'yihiin 7 bilood oo mushahara baa ka maqan sidaasaa kaliftay inay bangiga iyo maxaan koobay meel kasta oo dawladda ku isman inay qabsadaan saakana saasay u kala wareegeen wax saraakiil iyo wax macnaha mas-uuliyiin oo ay arki karaan oo tala ka qaadanayaan ma jiro haddii aan isbeddel dhaqsaal la helinna inay talaabadaas ay sii wadayaan shacabka dhib bay ku haysaa haddii wadada aad arkaysaan waa wado weyn oo ahay waa dhara baqaaray leedahay dukaamay leedahay meerada furan bay leedahay wixii way xidhan yihiin shacabku way hoganayaan waa qaylinayaan baabuurtii wadada maraysay waa hoganaysaa dhibtaana waxa keenay mushahar la'aantooda ay mushahar la'yihiin 7 bilood haddii aan hawshaas laga hawlgelin oo mas-uuliyiinta Puntland aanay ka hawlgelin gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Dene madaxweynaha dalka uusan ka hawlgelin talaabada way sii soconaysaa inay khasaare badan keentana waa ka cabsi qabnaa saa la ajeed waxaan rabnaa in si degdeg ah jawaab looga helo dawladda Puntland sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ganacsigeedu ku agdhow yahay goobtan ah bangiga dawladda ayaa sheegay inay dhibaato badan kala kulmaan gadoodka ciidanka oo soo noqnoqday muddooyinkii dambe qoladiina saxaafadda waa mahadsan tihiin waxa weeyaan anaga maxay haytaanay askarta gadoo soo gadootay anaga dhibay nagu hayaanin qoladayada meheradaha waxa weeyaan 4 koona gawaarina la kaga xiray maxay haytaanay waa aragtaaniin waa mahadsan tihiin idin mar hadii aad taaniino aad dadka tusaysaaniino maxay ahayd idin nimankaas si ay mushaharkooda u helaaniin waxa weeyaaniin waa markii shanaad ay yimaadaaniin bangiga waa markii shanaad ay yimaadaaniin iyagoo gadoodsan waxa weeyaan cashuur waa la qaadaa magaalada waa laga qaadaa gawaarida waa laga qaadaa maxay ahayd taani mushaharkoodana ma helaaniin nimankaas dadkii waxa weeyaan anagu hadeer ma waanu inaga wax kasta ay noo geystaaniin xabad ay nagu ridaaniin wax kasta ay noo geystaan meheradaha ay naga hor fadhiistaan oo naga xidhaan haddana waxaanaan u dhibsanayn dadkii waa dad nala mid a waxa weeyaaniin waxaa sasbaa u jooga dee maxay haytaanay guryo caruuraa u jooga arkuu caruurii baa mushahar ka sugaaya xaasiskii baa biil ka sugaaya marka waxa weeye sidaasaanaanba uba dhibsan oo anagu aanaan iyaga waxba u geysan laakiin dee dawladdu
haddii aad joogti dalalka midowga yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ka herkaagii dadka jeceshahay Premier Wallet